dabadeyaal gudoomiye xilka kubadda cagta jamhuuriyadda jabuuti mudane salaamaal xasan waa beri oo mudnaan gaar ah siinaya qorshayaasha madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar gille waxa uu shalay uu booqday gudoomiye salaamaal xasan waa beri in akademiga kubadda cagta jabuuti oo dhismaheegu uu marayo wejigii saddexaad waxaana la filanayaa in mustaqbalka si rasmi ah qodobka looga jaro dadaalkan kala duwan ayaa waxa uu qeyb ka yahay howlaha iyo jidmarka loo egmaday iyo guddiga xilka kubadda cagta jabuuti salaamaal xasan waa beri gudoomiye xilka kubadda cagta jabuuti oo ugu jira khadka sifa soo dhowo marka hore waxaad naga warataa anagay bulshada reer jabuuti waxaad gaadhay akademiga kasocda dhismaha ee kubadda cagta jabuuti waa mashruuc si aadan loo sugayo oo la filaya mustaqbalka inuu hana qaado maxaad soo aragtay ilaa hadda halkuu marayaa mashruucaas asalaamu calaykum xuseen waan dhowahay waa mahadsan tahay waxa weyn maanta waxaan booqasho ku tegay akademigii excellence ee duuda ka dhisan howlaha halka u tegan waxay saa usoo kormeero shaqada ka socota akademigaas sa ogtiin baa faaskii kubaad u dhammaaday baa timaasho waa dhammaadeen waxaad farax laga qaaday markii labaad waa ka dhagax la dhigay fadma samora baatima femina waa ka dhagax dhigtay insha allah kaana dhowaan baa la bilaabi doonaa maanta waxaa halka u tegay waxaa weyn december 19-kii waxaa ka bilaabantay shaqadii labada gaazoon santitiga akademiga dhexdiisa ayaa ka bilaabatay lagu ciyaariyey ayaa ka bilaabatay kolkaas sida howli shaqadooda halkay socoto aan u kurgalo si inay shaqadu ay sidii loogu talagalay ay si habsame ugu socotay aan u kurgalo ayaa halkaas u tegay waxaan la sheekaystay injineerkii waxaweyda shirkada internationalka ee belgi ka socotay howlaha gacanta ku haysay ayaan halkaa u tegay oo kala sheekaystay indhahagana waan kusoo arkay shaqada halkay socoto aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay siday labay taram isku garab socdaan waqtii loogu talagalay fifaad ugu talagasay balaangii ay ugu talagashan insha allah sidii ku socdaa waxaana la filayaa insha allah inuu dc fm mart uu dhammaado labada gaasoonaysa tiga dhammaato oo farax laga qaadaan ayaan filaynaa waa tahay mudan gudoomiye salamaxsan waa beri goorma ayaa la filan karaa in si rasmiya xadhiga looga jaro mashruucan akademiga kubadda cagta jabuuti su-aashaada labaad insha allah waxa weyn da nin walba mas-uula oo qaranka maaratay xil haya waxaa maaragtay saaran inuu maaragtay xilkiisa wadeennimo si maaragtay wadeennimo guto taa waxaa maaragtay de hawsheedii ma gudanaya wax kaloo aan ku darin ma jirto insha allahna waxaan filayaa akademigu inuu dhammaado bisha abriil aan dooli dhaho oo farax laga qaado oo madaxweyne ismaaciil cumar geelle oo xariga ka jira insha allah yaan ku tali jiraa taala mooyaane insha allah bisha abriil ayuu insha allah ayuu noo dhammaan doonaa oo gacanta oo dhagaxa oo la furi doonaa dooli dhaho markaana warsana dee xajar naasoogi ugu horreysay ee akademi cilmiyeysan kubad u dhigata ayaa geli doonta taana dee waa maaratay waa murhii madaxweyne qaaliga ismaaciil cumar geelle uu beeray waxay ka turjumaysaa maaragtay hadafkiisa siyaasadeed inaa la hormariyo afalstiirka maaragtay kaabayaasha dhaqaale waaweyn inaa la hormariyo waddanka amba taana la jaan qaadaysaa anaguna xaggeega maasha allah hawshada ka wadnaa insha allahna waxaan aaminsanahayna inay murahiga la guri doon sidaa soo socon daalaa adan talada ku garanay gudoon baan ku nidhi aabbo